madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee socdaalka shaqo ugu anbabaxay dalka Itoobiya ayaa imanaya kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Itoobiya Hayle Mariam Desalegn. Safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu kicitimay dalka aanu jaarka nahay ee Itoobiya waxa madaxweynaha Soomaaliland ku weelinaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shiree, wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliland sareeya Gaasnuux Ismaaciil Tani. Safarkan uu carriga dalka Itoobiya ugu anbabaxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa noqonaya safarkii labaad ee dalka dibaddiisa ugu anbabaxo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo wixii ka dambeeyey markii loo dhaariyey hoggaaminta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee 13-kii bishii Diseembar ee sannadkii galbaday ee 2017. Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid, telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.